السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علومة ورما إن شاء الله حرب فيديو إن سميه أو هادلايو سيدا أسميسان كرتا يوتيوب channel iyo inaan ka hadlo xoogaha habka monetizationka ama habka lacagta looga sameeyo YouTube habka loo helo ayaa in ka hadlayaa step by step habka lacagta ima tusaayo video kale inaan uga hadla laga yaabo laakiin waxaan in tusayaa meesha macnaha YouTube ay ku jirto meeshaas wixii lagu sameyn lahaa so marka hore waxaan ku bilaabaynaa youtube.com ayaa tagaysaa kadib meeshaan dhahaysa sign in ayaa taabanaysaa sign inkaas inuu dhahaa laga rabay sign up ama wax noocaase but sign inuu dhahayaa micnaheedu waa soo gal waxaa kuu soo furmaya meeshii gmailka laga galaya marka gmailka iyo youtube-ka waa isku xiriyin maxaa yeele youtube iyo gmail labadaba waxaa iskale google marka waa inaad taas ogaato haddii aad samaysato youtube account haddaad samaysatid ama account youtube gmailna waa kuu samaysmanaysaa automatically marka taas niyadda ku hay so inta markaa maad waxaa laga yaabaa list waxyaalo badan oo email kaloo adiga leedahay inay ku jiraan halkan haddii ku jiraan waxaa taabanaysaa login with another email something like that kabacdi meeshaana kusoo baxayso waxaa taabanaysaa create account for myself ayaa leedahay haddaa ganacsi u sameynaysidna for my business but I will say for myself hadda meeshaan waxaa gelinaysaa channelkaada magaciisa so we just put let's say camal Somali tutorials aan dhahno tutorials intana meeshaan dhahayso create gmail account instead ayaan taabanaynaa kabacdina waxaan gelinaynaa gmailka naga Somali tutorials waxaan gelinaynaa password so let's say some password some generic password. Okay, so that's it. Haddii ay emailkaas haddii hore loo qaatay way ku diidayaan markaas next dhahid saa ujeedid waxay leeyihin waa la qaatay emailkan so waxaan leenahay 2020 Somali tutorials 2020 alright so inta waxay leeyihiin waxaa gelisaa telephone ama waxaa gelisaa option telephone ku siinayaan option emailna way ku siinayaan I will say telefonkaada geli halkaas waxay ku soo dirayaan email taxi ku soo dirayaan emailka markaa gelinayna waxaan gelinayaa keygaan gelinaya kaba soo qaad let's just say this one okay dhalasho iska dooro make sure dhalashadaada inay tahay wax oo ka weyn 1995 camal wax ka weyn inuu yahay so I will say 91dii genderka xarta dooran kartaa it's up to you so I'll say male for now next privacygooda waa sharcigooda waa YouTube iyo Google labadaba so waxay ku leeyihiin inta ina akhrisid way ku leeyihiin so if you want to read go ahead haddii kale iska raac sida qof kasta oo YouTube leh wax ku dhacay kugu dhacay loo jaro so hadda accountkii waa noo samaysmay still wuxuu leeyahay sign in so let's say because sign up ayaan dhahnay laakiin weli accountkii maana gelin so at sign in markaan dhahna hadda waa ku jirnaa marka accountkii so waxaan ku galay emailkii aan sameeyey oo ahaa waa kana Somali tutorials 2020 iyo waxaan ku galay passwordkii aan sameeyay ku galay so markaasaan dhahdid waxaa taabanaysaa calaamadan kore oo geeska kabacdi waxaa taabanaysaa your channelkayga waxaa ku soo baxaya boxkan yar magaciyaa ku qoraysaa channelkaada so kaanaga waxaa la Somali tutorials create ayaan leenahay wuxuu noo sameynaya channelkii marka so channelkii home pagekiisa waa kana waxba kuma jiraan hadda customization aad samayn kartaa waxyaalo badan ayaa fiirin kartaa so waxaan dhihi karnaa for example camal calaamadan haddaan taabano wuxuu noo soo bixinayaa meel aan sawirka gelin karno oo profileka so we could say upload and then we could go to somewhere let's just say something that's gelino doesn't matter okay so wakaasa uu noo sameeyey so inta markaasaan dhahdid kuguma celinayo meeshii youtube-ka kuguma celinayo so you have to say youtube.com inaad geshid uu kugu celinaya meeshaan kabacdi waxaa leedahay your channel waxaad tegaysaa profilekii wakaasa waxaa kusoo baxayo profilekii imagekiisii customize channel aad dhahaysaa
waxaa kuu soo baxayo channelkii stylekii hore waxaa dhigi kartaa waxyaalo badana meesha samayn kartaa haddaa rabti inaad gashatid sawir weyn oo halkan waa aragtay YouTube yaasha waxay leeyihiin sawir weyn oo halkan calaamadan aad dhagsiinaysaa edit waxaa leedahay channel art kadib mid baa dooranaysaa annaga meeshaan ka dooranaynaa because computerkii kuma jiro sawir la eg channelka computerkaada ka soo shuban kartaa daartid is up to you waxaa kaloo samayn kartaa you could do a lot of things waxaa kaloo samayn kartaa calaamadan haddaa taabatid magacaan dhihina waxaa edit garayn kartaa settingka so waxaa dhigi kartaa waxyaalaha aan like gareeyo dhan private ka dhigaa dhigi kartaa waxyaalaha aan subscribe ku sameyn private ka dhig playlist yaasha private ka dhigaa dhigi kartaa so kun waxaad tusi kartaa so all these options aa leedahay okay so that is meesha oo profilekaada homepageka okay midda kale ugu muhiimsan waxaa weeye marka calaamadana dhagsiinaysaa kabacdi waxaa taabanaysaa creator studio aad taabanaysaa oo meeshaas meesha ka maamushid waa channelkaada waxaa kuu soo baxayso marka ugu horeyso this one and then waxaa imaanaysaa meeshan everywhere hadda waxba kuma jiraan laakiin waxaa ku arkaysaa haddii aad haysatid videoyaal badan waxaa ku arkaysaa videogaadi ugu dambeeyey waxyaalo badanaa ku arkaysaa so waxaan sameynaynaa actually waxaan gelaynaa account kale aniga leeyahay gelaynaa si micno noogu sameyso oon micnaha idiin sharaxo wixii oo dhan so channelkan waxaa lahaa Somali New waa channel aan waa hore sameeyey qarni hore so markii aad soo gashid oo hadda meeshii aan gelaynay haddii aad fiirisid saan camal in u soo baxdo waay so this is meesha aad information ka helaysid habka cusub oo YouTube ay u habeysana waaye waxaa ku arkaysaa meeshaan subscriberskaada waxaa ku arkaysaa more settings inta waxaa ku arkaysaa videoskaada so haddaa rabtid videoyaashaada haddaa rabtid geeskani ku yaalaan so leftiga dhag ayaa siinaysaa oo ku soo baxayaan haddaa rabtid optiono badanaa leedahay laakiin kan waxyaalo unu kutusinaa jiro siiba dhinaca maxaa dhihi jiray monetizationka ama lacagta kan waa adag tahay inaad ka aragtid because habkan waa hab cusub oo YouTube u sameeyeen laakiin waxyaalo kale aan ugu soo laaban doonaa sida analyticska waxay dhahaan iyo waxyaalahaas aan kusoo laaban doonaa laakiin marka hore aan aadno Creator Studio Classic so hadda aan sameynaa videogan 2019 dhammaadkeeda ay tahay bisha 9aad Creator Studio Classic ayaa ku jiro haddii laga bixiyo mustaqbalka same options aa meelahan ka helaysaan so other features haddaa taabatid oo arkaysaa waxyaalahan so waa inaad raadisid un weeye so Creator Studio Classic aan adeena classican macnaha waxaa waa kii hore oo YouTube ay lahaan jirtay habka hore YouTube ahaan jirtay so habka hore YouTube ahaan jirtay waa sidaan so basically kor waxaa ku arkaysaa interviews oo aad heshid last 28 days camal inta waa subscriberski more settings arkaysaa halkan and we'll talk about waan ka hadlaynaa each settings wuxuu yahay waxyaalahan waan ka hadlaynaa so qaybtan waxaa weeye waa video managerka waa meesha videoyaasha kugu jireen basically and then haddii aad leedahay qof haddaad tahay waqti dheer soo waday YouTube waxaa arkaysaa live stream so haddaad leedahay subscribers badan live streamkaas live streamka waxaa weeye haddaad rabto inaad live soo gashid YouTube dhag ayaa siinaysaa kabacdi waxaad ballansanaysaa ama bilaabanaysaa live stream so I don't know information oo wadaan alright waxa kaloo noogu muhiimsan waxaa weeye channel haddaa aadno waxaan ka arkaynaa meeshaan optionada aan leenahay oo dhan so channelka micnaha meeshaan waxaa weeye wuxuu ku tusaya haddii aad tahay qof la ogolaaday haddii aad waxyaalo copyright lagugu haysto haddii aad wax qalad aad samaysay so haddii calaamadaad halkan joogto micnaheedu waxaa weeye you're good wax qalad maadan samayn waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah copyright waxaa weeye markii aad soo gelisid videoyaal adiga aadan lahayn haddaad soo geliso heeso ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxyaalo kale oo adiga aadan lahayn haddaad soo geliso waa lagugu qabsan karaa ugu xataa haddii aad video samayso oo qaybta ugu horeyso yar hees yar aa ku dartid ama nashiid yar aa ku dartid ama quraan yar aa ku dartid oo adiga aadan akrinaynin wixii ama adiga aadan duubin qof akrinayo waa lagugu qabsan karaa idan sheekadaada way sii xumaanaysaa once sheekadaada halkan aado waa isku dhamaatay lacag kama samayn karto YouTube weli video waa soo gelin kartaa dadka waa la share garan kartaa wax laakiin lacag kama samayn karto waa markaas waa inuu inta joogo kana inta joogo labadooda maxay kala duwan yihiin copyright waxaa weeye waa markii lagugu qabsado
video aad soo gelisay oo aadan lahayn community guideline statuskana basically waxa weeye waxyaalaha actually waxyaalaha yaryarka for example camal haddii aad qof video kale uu leeyahay oo exact same title iyo waxa dhan inkastoon lagu qabsanayn copyright ahaan laakiin channel kale videogiisa soo qaatay same title same wax kasta same waaye kaada soo gashato waxa lagu leeyahay xaas qalad weeye maxaa yeelay duplicate weeye youtube-na ma jeclo waxyaalaha duplicate-ka ama waxyaalaha exactly same video in marar badan soo geliyo ma jeclo iyo waxyaalo kale badan waa akhri kartaa more about community guidelines ka xidhan okay so waxa already waxaa nala ogolaaday uploadingka bika channel hore waaye monetizationka waa meesha lacagta waa aan ka hadli doonaa live stream call ay ogolaaday waxaa laga yaabaa adiga markaa cusub tahay actually let's go back and ku laabana channelkii aan sameynay because channelkaas kale example aan idin tusayaa so haddaan tagna kan waxyaalo aan lagu ogolaanaynin inaa jiro for example hadda meeshaan saa ujeedaan uploadingka lagu ogol yahay monetizationka laguma ogolo lacagta ka sameynaysay live streamka waad furan kartaa laakiin waa inaad telefonkaada waxaas geliso oo verify garaysid maxaa yeelay halkaas uma jeeda the verify calaamada ku taalo weli ma verify garaysid oo macnaha haddaan dhagsiino waxaa lagu leeyahay telefonkaada gelinaysa halkaas waxaa leedahay submit text ayaa lagu soo dirayaa kabacdi taxigaas ayaa waxaa gelinaysaa codekaas waxaa gelinaysaa meesha kabacdi live streamka waa lagu ogolaanaya okay and then longer video sidoo kale haddaad rabtid video ka dheer 15 daqiiqo waa inaad telefonkaada ku verify garaysa accountka iyo waxyaalo kale fara badan oo meeshan ku jiro okay so monetizationka ka hadalno oo dadka aad ii weydiiyaan oo dhahaan seen lacag ugu sameeyo ogow youtube-ka lacagta laga sameynayo video kale aan soo gelin doona hadhowda ani iyo yar kale aan ka wada sheekaysanayno habka lacagta loogu sameeyo youtube iyo waxay tahay iyo faa'iidada leedahay laakiin ogow lacag ka sameynta youtube isnaada lacag badan ma ahan waqti dheerna way kugu qaadanaysaa isla markaasna lacagtana ma badno so let's see camal hadda kan camal enable aan dhahno so hadda kan wuxuuna leeyahay accountkaada weli lama ogolaanin in aad lacag ka samaysid sababtoo ah waxay ku leeyihiin waa inaad leedahay 4,000 oo saacadood in la daawaday waaye channelkaada ogo 4,000 oo saacadood wax yar maaha 4,000 oo daqiiqo maaha hataa 4,000 oo saacadood weeye so 4,000 oo saacadood markii la xisaabiyo waxay noqonayaan let's say waxaan leenahay 4,000 hours to minutes 4,000 saacadood waxaa waaye 240,000 oo daqiiqo waaye xataa haddaan dhahno todays haddaan dhahno maalmo waa 166 maalmood in la daawanayo youtube-kaada marka sheeka fudud ma aha ogow waana 12 bilood gudahood inaad ku heshid waa intaas waa inaad heshid 1,000 subscribers inaad heshid weye haddaa rabtid in lagu ogolaado inaad lacag samaysid so labadaasaa lagugu haystaa waxa ugu weyn waa labadaas weye haddii labadaas aad kasoo baxdid oo channelkaad kabsoo qaado waqti dheer soo jiray kabacdi waxaa sameynaysaa waxaa leedahay waa bilaabaysaa barnaamijka so agreement aa bilaabaysaa so we will say start waxyaalahanana agree garaynaysaa okay leedahay waa aqbalay waxaasadan kana iska check garee because email balaayo kugu soo wareerinayaan accept markaa dhahdo wuxuu kugu celinaya meeshii step by step marba waxbaad ogolaanaysa so mujid check ayaa la saaray sign up for AdSense waxaa weeye waa systemka ay Google isticmaalaan si ay lacagtaada u maamulaan oo micnaha ayagana wax kaaga qaataan oo qaybtoodii adigana qaybtaadii kuu soo diraan ayaa AdSense ka lahaa so you could start with AdSense so hadda waa waqti dheer nagu qaadanaysaa AdSense inaan sign up gareyno waa inaan gelino information fara badan annaga nagu saabsan waxyaalahaas laakiin waa process kala wey insha allah markalaan video kale ka sameyn doonaa laakiin ogow waa just waa step by step process wey markii aad bilaawdid waa gelaysaa waxyaalaha ka qorqoraysaa informationkaada about youtube-kaada wuxuu yahay dhammaan kabacdi next step oo set monetization preferencega set up garaynaysaa waa step kale way ayadana inta waxay leeyihiin by telling us what types of ads to run you could start earning money as soon as your channel is approved so hababka xayisiinta lagu xayisiinayo so muxarata xayisiin fara badan oo la dul saarayo bilowga la saarayo gadaalna laga saarayo channelka dhehna videoga
so taasna waa ogolaanaysaa and then waxaa sugaysaa marka in channelkaada ka gaaro 4,000 ilaa iyo 1,000 kaba soo qaad uu gaaray channelkaada 4,000 ilaa 1,000 laakiin waxaa lagu haystaa waxyaalo oo copyright ah copyright waxaa samaynaysaa waa tagaysaa videoskaada waxaa iska tirtiraysaa videoyaasha copyright-ka dhan so markaad tagtid video manager inta waxaa kaaga soo baxaya meesha playlist ku qoran tahay waxaa kaaga soo baxaya copyright videos so dhagaa siinaysaa waxaa arkaysaa videoyaasha copyright-ka ah kulligood waa tirtiraysaa waa delete garanaysaa kulligood kabacdi waxaa tagaysaa meeshii oo monetization-ka kabacdina waxaa leedahay review ayaa diraysaa so intaa waxaa ku yaalayo reapply review ama waxay ku sheegaan waxay ku leeyihiin bil kabacdi ba inaad dib u macnaha usoo apply garaysid ama isku soo diiwaan gelisid kabacdi marka lagu ogolaado dhagaa siinaysaa YouTube waxay qaataan at least bil ay qaataan in ay review ku sameeyaan account-kaada review markay ku sameeyaan haddii ogaadaan inaynan channelkaada wax copyright ku jirin way ku ogolaanayaan monetization markaas way soo aqbalayaan so waxaa laga yaabaa inay ka yarta xataa bil inay ku ogolaadaan so that is saasaa loo sameeyaa YouTube channelka video markaad gelinaysa marka let's say camal waa samaysatay bahalkii waa kana waa ku shaqeynaya maasha Allah channelka waa haysataa video rabta inaad geliso calaamadana dhagsiinaysaa kabacdi waxaa leedahay upload video waxaa ku soo baxaysa meeshaan waxaa taabanaysaa bas meeshaan dhagaasiinaysaa wuxuu ku furayaa computerkaada YouTube videoga soo gelinaysaa marka waa ku soo shubaysaa upload ayaa leedahay so let's say something example camal hadda ayna siiyo so let's go to videos something like kana camal so markii aad soo gelinayso marka saan camal ku soo bixinaya title-kii aad siinaysaa waxaa leedahay waa video cusub title-kan waa muhiim waa zaaid muhiim u yahay description aad siinaysaa waa videokii ugu horeeyay kabacdi tag waxa la siinaysaa tags waxa weeye waa waxa lagu aqoonsanayo videogan video cusub ayaa leedahay markii asaas ahaadana waxa calaamada oo comma ayaa taabanaysaa kabacdi meeshan hadayna public ahayn public ayaa ka dhigaysaa hadarto private inaad ka dhigto private ka dhigi kartaa difference waxa u dhaxeeyo waxa weeye unlist iyo private waxa u dhaxeeyo waxa weeye unlist qofka link ayaa u diri kartaa oo qof had gooni hadarto inuu videogan daawado laakiin adduunka dhan laga arkin private na waxa weeye adig kaliya arki karto qofka channelkan login gareebsa arki karo hadarti dib ina schedule macnaha mar kale aad rabtid inuu videoga upload gareysmo halkaas taabanaysaa Premiere waxa la hanay jiraan oo taasna niyada ku hay oo hadarti videoga inuu wax live camal iska dhigo saas sameyn kartaa so marka dhamaystirtid waxa la publish so let's just say this one is actually we're not uploading anything so public I leedahay and that's it. Alright, so that is mainly waxyaalaha ugu muhiimsan oo u baahanta inaad ka ogaatid habka YouTube-ka loo sameeyo habka loo maamusho video si loo soo geliyo iyo xaysiinta sida loo bilowdo intaas ayuu ku kooban yahay YouTube channel aad iyo aad u mahadsantihiin fadlan subscribe khayran idin rajeynayaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.